hay'adda asnaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland ayaa magaalada Garoowe waxay tababar ugu qabatay golaha garsoorka kaasi oo lagu baranayo ka hortagga musuqmaasuqa. Xarunta hay'adda ee magaalada Garoowe ayuu ka dhacay tababarka oo intuu socday si weyn loogu falanqeeyey hababka looga hortegi karo faafidda musuqmaasuqa. Faafahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahanna Cabdiqani Bircad Xajin. Aqoon-is-weydaarsigan ayaa lagaga hadlayay ka hortagga musuqmaasuqa, waxaana doorkan ka qayb galay golaha garsoorka Puntland. Hay'adda asteynta maamul wanaagga oo kaashanaysa hay'adda kaalo ayaa ka wada shaqeeyey hirgelinta barnaamijkan. Intii uu socday ayaa khubaro ku xeel dheer arrimaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa waxay bixiyeen cashiro ku saabsan qaabka ugu habboon ee lagu gaari karo dowlad wanaag. dadkii kasoo qayb galay ayaa iyana laga ururiyey aragtidooda ku aadan sida loogu gudbi karo musuqmaasuqa raggaadiyay dalka Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya ay 3 sano ay isxigtay ay ku jirto kaalinta koowaad ee musuqa dunida. Horta hadii hadda saa sheegtay weyn laba arrimood waa lagu hortag in ka hortag la sameeyo. Kahortaggaas wuxuu noqonayaa wacyigelin caam ah oo min baadiya kuulo degmo ilaa iyo heer gobol. Musuqmaasuqa waxyaaba loogu talagalay waxaa la lahaa intuu qof musuqmaasuq qaadan lahaa oo qof miskiin oo horaan isku dumin lahaa inuu shaqada joojiyo oo laga hortago xafiiskaas inaan la furin inta xad laga gaaray. Hadduu qofku andacoona inuusan xirin mushahar iyo wax lamid ah, waxaa uga tixgacan akhraysa adunkiisba inuu shaqada fiirsado. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa ku tilmaamay cashiradan kuwa baahi weyn ay u qabeen bahda garsoorka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo dhankoodana ay diyaar u yihiin xilli waliba oo khubrado ay ku talagasho in aqoonta ay fidiyaan. Wax fiican baa horta aan ka dhegaysanay dadkii ra'yigooda, waxaana wax ixtiraamayna nin walba ra'yigiisa. Badi waxay u badnaayeen ra'yi wax lagu saxaayo badnaayeen runtii, marka waa ku mahadsan yihiin idinkana. Yacni majhuudkaad wadaan iyo dadaalkaas waa ku mahadsan tihiin inaad sidaas oo kaleeto kuwa marar kaleeto annagoo workshopya qabna ama waqtigaad u baahataan inaad noo timaadaan noo sheegtaan diyaar baan u nahay, waa soo dhoweyni soo dhoweynina. Agaasimaha guud hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa ee Puntland ayaa ku sheegay ajendaha ay ka lahaayeen barnaamijkan inuu yahay in si wada jira looga hortago musuqa si dalka loo gaarsiiyo dowlad wanaag loona tiigsado dowladaha horumaray ee dunida. Xaqiiqdu waxa weeye, haddii aan la helin cadaalad oo aan la xoojin garsoorka oo aan markaa lala dagaalamin musuqmaasuq nuucu doono ha ahaadee, ma sahlananayso in la helo maamul wanaagga aan rabno, ma sahlana in la helo nidaam fadhiya oo la isku hadlayn karo oo sharcigu hagayo. Haddii markaa taas la helo oo maamul wanaagga la helo, cadaalada la adkeeyo, dhabta waxa weeye nolol macno leh baa imanaysa oo waarta iyo amni guri walba galo oo la isku hadlayn karo. Sida marka maanta ujeedadayadu waxay ahayd barnaamij wacyigelinta bulshada ah, howlaha wadna qayb ka mid ah oo maamul wanaagga aanu ku baahinayno musuqmaasuqana lagula dagaalamayo, qayb ka mid ah bay ahayd wacyigelin, qayb waxay ka mid ah bay ahayd in maaragtay garsoorka ruuxadiisa ee tababar la siiyo, maamul wanaagga aan wadna la fahansiiyo, iyo musuqmaasuqa lala dagaalamayo qaabka loola dagaalami lahaa wax la iska weydiiyo. Waxaan maanta u baahanahay inaynu la galo dagaal cad oo saf ballaaran ah oo loo kala harin sidii Puntland musuqmaasuqa looga suurin lahaa. Hay-adda asteynta maamul wanaagga ee Puntland ayaa tababaro noocan oo kale u qabatay hay-adaha fulinta ee dowladda, waxaana iyadoo kaashanaysa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ay baahisay barnaamijyo wacyigelin ah oo la xiriira ka hortagga musuqmaasuqa. Cabdiqani Bardaad, Puntland TV, Garoowe.